shacabka afghanistan ayaa maanta u dareeray cod bixinta doorashada madaxtinimada dalkaasi ololaha doorashada madaxweynaha ayaa waxaa carqaladeeyay weeraradii ay dadka badani ku dhinteen maalmo un kadib markii madaxweyne trump ku dhawaaqay wadaxaajoodkii nabadeed ee taalibaan iyo maraykanka u dhexeeyay ee fashilmay natiijada rasmiga ah ee doorashada maanta dhacaysa ayaan si dhaqsa ah loo shaacin doonin waxa ayse dad badani qabaan in arrintaasi sababi karto qalalaaso siyaasadeed oo hor leh maadaama oo dimuqraadiyadda afghanistan 10,000 oo ciidamada nabadgelyada ah ayaa la dhigay goobaha codbixinta ka dhacaysa ururada taalibaan ayaa wacad ku maray inay weerare ku ekeyn doonaan goobaha codbixinta doorashada oo laba goor hore dib loo dhigay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bishii hore ay fashilmeen wadahadallo nabadeed oo ay lahaayeen maraykanka iyo taalibaan afhayeen u hadlay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi saabi sadaad ayaa wakaaladda wararka ee a f b u sheegay in codbixintu ka dhacaysa dalka oo dhan waxaanu sheegay in way ku faraxsan yihiin in shacabka ay durbadiiba safaf dhaadheer u galeen iyaga oo ku hanweyn codkooda dhiibtaa tartanka madaxweynenimada waxa markii hore isku soo sharaxay 18 qof oo ay ka mid ahaayeen hogaamiye kooxeedyo hore iyo xubno ka mid ahaan jiray dowladdii hore ee shuuciga hayde hase yeeshee markii dambe ayaa 5 ka mid ah musharaxiintaasi ka baxeen tartanka madaxweynaha cusub ee loo doortay afghanistan waxa uu hogaamin doonaa dalkaasi oo ay haystaan caqabado ka dhashay dagaalka 4 jirsaday ee weli meelaha qaar kood ka socda cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud warkii star tv